السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن ونكسن داوديال idilkiin meel kasta aad joogtaan ku soo dhawaada war degdeg ah iyo wararkii ugu dambeeyay guud ahaan bariga dhexe beentii iyo propagandadii ay bilaabeen wadamada reer galbeedka ayaa been noqotay oo ahaa in Iiraan la burburiyay dhammaan laga taqalusay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan sidaas lamida xilligan aan kula hadlayo madaafiic iyo sidoo kale diyaaradaha isqarxiye ee shahiid la yiraahdo ayaa waxay ku hoobanayaan saldhigyada Mareykanka iyo kuwa Yuhuuda ciidamada cirka Mareykankana waxaa la sheegay in ay u taaglaayeen in ay bal arkaan meelaha madaafiicda laga soo tuurayo iyo wax walba oo ku saabsan guud ahaan wararkii ugu dambeeyay ee bariga dhexe iyo propagandada reer galbeedka oo hal bacaad lagu lisay noqotay ayaan ku qaada dhigi doonaa ee soo dhawow daawade haday tahay kolkii kugu horeysay darajo ku soo biir wararka iyo warbixinada halkan aan ku daawacno ayaa la socon doontaa soo dhawow saaxiib xaaladda bariga dhexe wali waa bari dhexe Iiraan wali waa loo taaglayahay reer galbeedkii Mareykanka iyo Israa'iil hadii ay iskugu tageen ilaa hadda Iiraan waxba waa laga goyn laayahay talaabooyinka ay qaadayso iyo sidoo kale horumarka ay ka sameynayso nidaamyada difaaca iyo sidoo kale diyaaradaha isqarxiyana waxay gaareen halkii ugu sareysay warbaahinta reer galbeedka ayaa waxa ay soo galiyeen baraha ay bulshada ku xiriiraan warbixin ku saabsan in la dilay Ismaaciil Qaniya oo ah taliye sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada Qudus ee kacaanka Iiraan warkaas wuxuu noqday war been abuur ah waxay sarreeyeen wadamada reer galbeedku in lagu kala dilo ciidamada kacaanka Iiraan saraakiishooda iyo shacabka dalka Iiraan markaad eegtid gudaha magaalada Tehran dadku caadi ay u dukaamaysanayaan nolosha caadi ay u socotaa safaf dhaadheer shidaalku looguma jiro caadi ayaa waxbarashada loo tagayaa goobaha tareenada ayaa shaqeynaya laakiin markii aad tagtid Tel Aviv nolosha oo dhan waa qam ciidamadooda iskaba dhaafay dadka shacabka ah ayaa ku dhuumanaya godad hoostooda kuwaas oo ka cabsi qaba in duqeymaha iyo diyaaradaha Iiraan ay soo gaaraan sidaas lamida Netanyahu Yuhuudka ahaa ayaa sidaas lamida ku dhuumanaya dhulka hoostiisa iska badaa shacabkiya taas waxay ku tusinaysaa farqiga weyn ee u dhaxeeya labada daraf waa Israa'iil iyo Iiraan Israa'iil waxa ay leedahay waxaan burburinaynaa nidaamka difaaciyada iyo gantaalaha ee Iiraan waxaan sidaas lamida burburinaynaa ay leeyihiin kaydkan laga sameeyo waxyaabaha yani barnaamijka nuclearka la yiraahdo iyo budada laga sameeyo ayaan burburinaynaa iyadoo taasina aysan xilligan suurto gelin horeyna ay u suurto gali weeday waxay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan in dhowrkii saac ee la soo dhaafay ay jirtay duqeymo xoogan oo Iiraan ay ka fulisay bartilmaameedyo ku yaala Qatar Imaaraadka Carabta iyo Bahrain saddexda dal ayay si xun u garaacday Iiraan waxaana xogaha la helay ay tilmaamayaan in dhammaan dalalkaasi hadda xaaladoodu ay tahay meel allow saal ah madaxweynaha wadanka Iiraan oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in iyagu aysan marna dooneen inay duqeeyaan dalalka dariska ah balse uu sheegay hadii dalkaasi lagaga soo duulo Iiraan inuu bartilmaamee sax u noqon doono wali waxaad moodaa Iiraan inta ay culeys ka saartay Iiraan in ka badan ayay saartay Imaaraadka Carabtuna saldhigyo waaweyn waxa ku leh shirkado waaweyn ku leh Ameerikaanka taas oo dabcan ku tusinaysa muhiimadda Imaaraadka Carabtu ay u leeyihiin saldhigyadaasi sida ay wararku tilmaamayaan war kale oo hadda soo dhacay waxa uu tilmaamayaa in uu been noqday in la dilay taliyihii ciidanka Qudus ee ilaalada kacaanka Iiraan Ismaaciil Qaniya waxa la soo warinayaa in ninkan uu caafimaad qabo oo uu ku sugan yahay meel amni ah baaritaan kooban lagu sameeyay lanagu waayay isla markaana lagu waayay in uu ku lug leeyahay ficiladaasi xogta la helay waxay tilmaamaysaa in ninkan iyo saraakiil kale oo muhiimaba ay qayb weyn ka qaateen sidii loo soo gabeyn lahaa loona soo afjari lahaa ciidanka Israa'iil ee duulaanka ku soo qaaday dhulkooda Bahrain haddaan eegno boqorka guud ee wadanka Bahrain wuxuu sheegay in dalkiisu uu wajahayo caqabad inaba aan caadi ahayn isagoo sheegay in caqabadan ay ka dhalatay gantaalaha iyo sawaariiqda guuxooda ka dheereeya oo Iiraan ay ku garaacayso bartilmaameedyo ku yaala Oman sidaas lamida saraakiishu waxay tilmaameen in 24 saac la soo dhaafay ay jirtay aragti la xiriirta bal in markan la sameeyo dadaalo dhexdhexaadin ah oo la doonayo in lagu soo afjaro colaad halkaasi ka taagan oo ay dad badan aaminsan yihiin in xalkeedu uu ku jiro in si degdeg ah wada hadal iyo wada xaajood xaaladda loogu dhameeyo Mareykanka iyo Ruushkuna xilligan waxay sameynayaan dadaalo xoog leh oo ku saabsan in la taageero Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan
taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin inay ku kaliftay dalalka reer galbeedka inay dib-u-gurasho sameeyaan. dowladda Baxrayn ayaa sheegtay in weerar ay Iiraan fulisay uu waxyeelo gaarsiiyey warshad sifaysa biyaha badda, taas oo muujinaysa marxalad cusub oo dagaalka lagu beegsanayo kaabayaasha rayidka ee muhiimka ah. saacado un kadib markii Tahraan ay sheegtay in la weeraray warshad biyaha ah oo ku taala magaalada Tehraan. arrintan waxay halis weyn ku tahay dalalka khaliijka maadaama ay si aad ah ugu tiirsan yihiin sifaynta biyaha badda si ay u helaan biyo nadiif ah oo la cabi karo. qatar ayaa ku dhowaad 100% biyaha la isticmaalo waxaa laga sifeeyaa biyaha badda. Kuwait, Baxrayn qiyaastii 90%, Cumaan 86%, Sacuudigana 70% biyo caadi ma helaan, laakiin biyaha badda ayay sifeeyaan. biyo macaan ayaa loo bedelaa. yacni warshadihii sifayn lahaa biyahaasi haddii la beegsado waxay ka dhigan tahay kaabayaasha dhaqaalaha in la iska beegsanayo. beegsiga xarumaha biyaha waxay si toosa u saameyn kartaa nolosha malaayiin qof oo ku nool dalalka bariga dhexe. dhinaca kale madaxweynaha wadanka madaxweynaha dhaxal Sacuudi Carabiya wuxuu sheegay in ay aad uga xun yihiin ficiladaasi ka dhanka ah qarannimadooda ee Iiraan ka imaanaya, isagoo sheegay in Iiraan looga baahan yahay inay isxakamayso oo ay samayso dadaal walba oo ku aadan in xal loo helo caqabadaha halkaasi ka jaagan. madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in Iiraan aysan marna u ogolaan doonin in hal taako oo dhulkeeda ka mid ah la qabsado. wuxuu sheegay in ciidamada Iiraan iyo shacabka dalka ay diyaar u yihiin difaac buuxa, isla markaana ay ka hortagi doonaan isku day kasta oo lagu doonayo in lagu yiqo madax bannaanida dalka. 332 qof oo rayid Iiraaniyiin ah ayaa ku geeriyooday duqeymaha maalinkii 9aad ee ka socda gudaha wadanka Iiraan, kuwaasoo la sheegay in Mareykanka iyo Israa'iil ay fuliyeen. waa tiro aad u badan 1,000 iyo xogaa marka ay timaado. hadalkan ayaa yimid xilli Mareykanku uu sheegay inuu ka fakarayo in ciidamo dhulka ah uu u diro Iiraan, halkaasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in Ameerikaanka iyo sidoo kale saaxiibada la jiraba ay ku fashilmi doonaan kuna burburi doonaan haddii ay isku dayaan in ay taaka ka mida dhulka Iiraan ay gudaha u galaan. khubaro badan oo arrimaha la socota waxay leeyihiin xilligan la joogo Iiraan tallaabooyinka ay qaadayso waa kuwo aad moodi inay xaaladda uga sii darayaan, iyada oo marka ka dambaysa la arkayo isku dhacyo ciidan oo marxaladooda dhaafay sida ay tilmaamayaan xogahan helino. Iiraan waxay sheegtay inay doonayso nabad, laakiin Ameerikaanka aysan nabad ka doonin. taa beddelkeeda waxay sheegeen Iiraaniyiintu inay nabadda iyo heshiiska la gaari doonaan dalalka Carabeed oo ay ka rabaan in saldhigyadooda aan lagu soo gamban, taas oo dabcan u muuqata hanjabaadii ugu sarreysay oo Iiraan ay hawada u marinayso dalalka gobolka, isla markaana la rabo in xaaladdu ay noqoto meel aan waxba laga qaban karin. madaxweynaha Mareykanka Donald Trump 2 jeer buu hadlay, wuxuu sheegay mar ciidamo dhulka inuu u diri doono, marna wuxuu sheegay meelaha gantaalada iyo diyaaradaha laga soo gano ay beegsan doonaan. dhammaan waxaasoo kale ama waxyaabahaasoo dhanna waxaa la sheegay inay noqdeen kuwo fashilmay marka laga hadlayo marxaladaha halkaasi ka taagan. Iiraanna waxaad moodaa inay isdifaacayso halka Mareykanka iyo saaxiibadana ay dagaalka dusha ka daawanayaan. dalalka Faransiiska, Ingiriiska, Jarmalka iyo dalalka Filibiin ay ka mid tahay, Sweden ay ka mid tahay ayaa iyagana laga codsaday in la isticmaalo saldhigyadooda, laakiin dalalkaas way diideen sababtoo ah waxa ay diidayaan inay ku lug yeeshaan xaaladda bariga dhexe. madaxweyne Trump wuxuu sheegay inuu ka niyad jabay in Ingiriisku uu kala hadlo sidii xaalad degdeg ah loogu soo dabaali lahaa arrinta bariga dhexe. ra'iisul wasaaraha Ingiriiskana wuxuu sheegay dhowaan in Iiraan aysan weerari doonin, isla markaana duulaan aysan ku qaadi doonin, taa beddelkeedana ay ka shaqayn doonaan buu yiri sidii xasiloonida iyo nabadda loo dhowri lahaa, isla markaana wada hadal iyo wada xaajood xaaladda loogu soo dabaali lahaa. isku soo wada duuba markaad eegtid xaaladda bariga dhexe wali waa allow sahal, dhinacyaduna guulo ayay kala sheeganayaan, laakiin xaqiiqada marka loo soo laabto arrintu waxa ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin iyo in dhinacyadu ay isku hanjabaan. weliba xaaladda dagaalku hadda faraha ayay ka baxday oo waxay gaartay in la isbeegsado, isla markaana la beegsado kaabayaasha dhaqaalaha, taasi oo dabcan ku tusinaysa in xaaladdu ay gaartay meel halis ah oo jawigu uu marayo meel aan waxba laga qaban karin. si walbaba ha ahaatee Mareykanka iyo reer galbeedku waxaad moodaa inay la safan yihiin dalalka kale, waxayna ka soo horjeedaan duulaan weyn oo lagu qaaday Iiraan, taasi oo hadda 12 maalmood socota, isla markaana xilligan aan suurto gelin. laakiin marka la eego xaaladda dhabta ah ee jirto waxaa ku muuqanaya
in xaaladdu ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. guud ahaan saaxiibayaal wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. hadday tahay markii kugu horeysay kusoo biri Daraja Media waxaad heli doontaa dhammaan wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. xaaladda bariga dhexe guulaha u rajeynaysid walaalaha Iiraan bal aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. muuqaalkan kiisa xiga inta aan ku kulmi doono saaxiibayaal meel walba aad joogtaan sharaf iyo karaamo.